Somaliland ee dalka Norway ayaa hambalyo u dirtay jaaliyada reer Cardiff oo sameysay dadaal badan in Councilka Wales ay ictiraafaan Somaliland dal u qalma in la ictiraafo kuna soo jeediyay indhaha caalamka qoraal la u gudbiyay baarlamaanka dalkooda sheegayna in Afrika iyo wadamada darisku ay hakradeen waxaana hadaladoodii kamid ahaa runtii waa arin aanu na farxad gelisay waanan uga hambalyeynaa qolooyinka reer Cardiff jaaliyada iyo waxaa local government-ka Cardiff aad iyo aad waa wado reer Sheffield bilaabeen imikana Cardiff ba ku xigta hambalyo baan leeyahay arinta ka dhacday in Cardiff waana talaabooyinkii ugu horeeyay ee aynu higsanaynay ee wax weyn Somaliland ka bedelaya ruuhantii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaaliyadaha Somaliland ee Ingiriiska ka dhisan sida ay ugu dadaaleen in Somaliland ay ictiraafkooda horumarkiisii bilaabaan waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shacabka Cardiff ama dadka Somaliland ee Cardiff degan sida ay ugu dadaaleen goonistaagooda ama ictiraafkooda waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa oo hambalyeynaya jaaliyadeenna reer Somaliland ee magaalada Cardiff hawsha ay qabatay ee keentay inay dawladda hoose Cardiff ina ictiraafto Somaliland ictiraafto aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa insha Allah khayr ayaynu rajaynaynaa kuwa kalena way ku daba jiraan uga diro hambalyo qaranka Somaliland iyo ummadda reer Somalilandba waa sharaf weyn bay noo tahay oo halka looga sii dhiirado inaynu gaadhno qolba intaynu gaari karno ummadda adduunka ku nool runtii guul weyn baan u arkaa arrinka Cardiff inagu aqoonsatay waxaan rajaynayaa inay qaran ahaanna mustaqbalka laga hawlgalo sidii laynoo aqoonsan lahaa oo dalka dhammaan UK inuu aqoonsan lahaa iyo wadamo kale adduunka ka midba dawladda waxaan arkay meel ay ku qoran tahay dawladdu wax ku meereysanaysaa deegaanada hoose waa meelaha ugu muhiimsan ee wadamada Yurubka laga maamulo waa golaha deegaanka hoose baarlamaanku waxa ma maamulo iyagu sharciga ma dejiyaan wasiirka ah wax uu qabto ma jiro ninka golaha deegaanka ah ayay ka go'daa iyaga ayaa cadaadiya dawladda cadaadiya oo waxay rabaan arintaas waxaan leeyahay Ingiriiska way ka soo dadajinaysaa wayna culays weyn bay saaraysaa culays ka weyn ka ay saaraysaa dawladda Somaliland aan saarno haddii aan nahay jaaliyada Somaliland ee dibadaha ama ka Ingiriiska cadaad ka weyn oo ka muhiimsan ayay saaraysaa sidaas la mid waxaan halkan uga hambalyeeynaa jaaliyada Ingiriiska iyo shacabka Ingiriiska degan reer Somaliland hawsha ballaaran ee sharafta leh ee xigmadda leh ay qabteen iyo guddigii ka socday xisbiga iyo dawladda kulmiye ee yimi wadanka Ingiriiska waxaan leenahay ilaahay hadina garab galo hawsha qabateen waana ku mahadsantiin wax aad iyo aad loogu dhiirado oo lagu farxo oo shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan ay ku farxaan ayaad qabateen waxaan leenahay waad mahadsantihiin Councilka iyo jaaliyada Somaliland ee degan Ingiriiska intuba way ku mahadsanyihiin hawsha ay qabteen gudida jaaliyada xubnaha jaaliyada dalka Norway waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan deegaanka reer Somaliland reer Cardiff ee ka shaqeeyay in golaha deegaanka Cardiff uu inuu ictiraafo haddaynu nahay jamhuuriyadda Somaliland waxaan iyagana hambalyo u dirayaa dhammaan dadka reer Somaliland ee degan UK ee sida hagar la'aanta ay soo xilqaamay inay goobta ictiraafka laga muujinayay ee goluhu ka muujinayay ama foodka lagu qaadiyay isa soo hortubay ee meel kasta daafaha UK ka kala yimi waxaan leeyahay reer UK hambalyo Maxamed Jaamac Dhiif TV-ga qaranka Oslo Norway